مانتا وحا لدورتا قدوميها قلها وكيلة دا سمالي لان إساقو لو دورتا مدن ياسين فرطون أو كميدها حلبانا دي قلها وكيلة دا سمالي لان لغنصو دورتا قبل كسول هادا بقار كميدا حلبانا دي معارضكا أيا وحا يكو هالين هوي قو كدقاي هاي مقالة دا هرقيسا مشرح إرو مشرح حسبيقا معارضكا ودني وقورين وحا هالكاسي كهالي حلبان خضر أو لترتم هايي una tartamayay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland la tartamayay Faraton waxaan soo dhaweeyay una hanbaliyay xildhibaanka Faraton oo loo doortay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Khadar oo ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan waa maalin weyn waa maalin shacabka reer Soomaaliland aad iyo aad ugu suntan maanta waxa dhacday doorashadii golaha wakiilada shir gudoonkeedii khaasatan gudoomiyihii golaha wakiilada anigu waxaan ka mid ahaa labada musharax ee u tartamayay positionkaas ama jagadaas waxaan aad iyo aad doonayaa inaan ugu mahadceliyo dhammaan xildhibaanadii qaranka ee codkooda bixinayay kuwii codkooda isiiyay iyo kuwii aan codkooda isiin intoodaba waxa la leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantiin dhammaantiin kulli toole kuwa aan isiinna kal dambe haddaan isugu soo noqonno oo ilaahay bayna nooleeyo maalinkaasaan idinka suginna run ahaantii tartanka aanu galay waa tartan keliya golaha ku koobnaa sawirka uu doonayno inuu bixiyana waa sawir qurux badan maanta waa maalin golihii aanu ka xisbiya kala lahayn aanu mucaarad iyo muxaafid kala lahayn ee labada dhinacba laysdhex joogay markay sidaa tahay waxay nagu waajiba inaynu ilaashanno golaha noocaas ee aynu iswada dhex joogno waxay noo ballana inaynu golihii wada dhisanno waxaan u ballanaa inaan golahi horumarkiisa ka wada qayb qaadano halka waxaan ka ballan qaadaya gudoomiyaha cusub ee la doortay waan hanbaliyeynayaa marka koobaad mar labaadka waxaan ballan qaadaya inaan la shaqeyn doono hadii aan laydmo si wanaagsanna ula shaqeyn doono shaqadaana aanu annagu badankeeda qaadan doono hadii aan laydmo ugu dambeyntii waxaan ku soo gabagabeynayaa shacabka reer Soomaaliland halkaa wixii ka dhacay haddaad inuu dareen ka qabteen maanta wax wanaagsan baa ka qabsoomay arrintaasina guul bay noogu dhammaatay dhammaanteen intaasaanan ugu soo ku soo ururina hadalka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhanka kale qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka oo iyaguna guriga musharaacirro warbaahinta kula hadlay ayaa waxa ay doorashadii golaha wakiilada maanta ka dhacday marka hore waxaan hambalyeynayaa musharaxa igu yaandhisayey maxamed khadar daahir mooge oo run ahaantii aada u dadaalay geesinimo wanaagsanna sameeyey run ahaantiina guushu maxaa ahay tole waanu rajaynaynay laakiin ilaahay baan qadarin oo sidaan rabnayna way u dhici weyday maalinna waa adiga baa maalinna waa qayrka walaalkay maxamed khadar waxaan leeyahay hambalyo waa dadaashay adiga oo dhallinyaro ah waxaad muujisay inaad tahay nin geesi ah waxaad muujisay inaad hankaaga ka midho dhaliso haddii aan ka hadlo doorashadii maanta ka dhacday golaha wakiilada waxay ahayd doorasho xalaala oo si fiican loo tartamay isla markaana gudoomiyaha iyagii annagoo ree awdal aan wadanay cali xaamud jibriir markii kooramkii u buuxsami waayey ee weliba ree awdal ay dhimeen qaladkuna uu ka yimid xagga reer awdal oo 13-koodii xildhibaan 7 ka midi ay xagga isbahaysiga ka soo safteen ayaanu cali xaamud kula talinay inuu tanaasulo tanaasulkaana annagaa ka dambeynay sababtoo ah annaga markii horeba waxay ahayd sheekadayadu in la badbaadiyo tartanka golaha isla markaana si loo xoojiyo labada isbahaysi ee ururada muxuu ahaa ucd iyo wadani sida aan golaha wakiilada gudoomiyaha ku heli lahayn
isla markaana mar hadii ree awdal ay buuxin waayeen xildhibaanadii ka dhinaa Cali Xaamud waxaan u garanay in Maxamed Khadar loo sharxo golaha wakiilada gudoomiyihiisa waxaan maanta ka mid ahaa xildhibaanadii golaha wakiilada ee ka soo codeeyay doorashadii gudoonka golaha wakiilada ee Soomaaliland ee la dooranayay waxaan u codeeyay gudoomiyaha ninkii u sharaxnaa Maxamed Khadar baan u codeeyay waxay u kalifay inaan halkan hadalkan ka soo jeediyo markii laga soo baxay meesha dad baa igu eedeeyay waxaad ka baydhay xildhibaan aad isku gobol ka soo jeedaan oo waxaad u codeysay xildhibaan gobol kale ka soo jeeda oo aad igu canaantay taasi ay u kaliftay inaan miidiyaha hor imaado marka waxaan sheegayaa doorashadan maanta gudoonka ee ka dhacday golaha wakiilada waxay ahayd doorasho saameynta dagaalada ka socda gobolka Sool saameyn weyn ay ku leeyihiin waxaan maanta codkayga siiyay Maxamed Khadar Daahir Mooge anigoo deegaan ahaan iyo qabiil ahaanba waxa weeye lahayba Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon run ahaantii waxaan qaatay aragtida ka taagan maanta deegaanadaydii oo dhibaato ka jirto oo dadkii barakaceen oo deegaankii xabadi ka socoto oo xaaladdaas adagi ka taagan tahay laba sinaari aanuna ku kala shaqaynayna runtii oo kale ah dadkaas deegaanadaas ee dhibaatadu ka dhacday hawshooda iyo xalkooda waxaa lagu qaban karaa wada hadal is-afgarad heshiis muqaysi walaalaysi